gabar ogow in dhawaan lagu gudbi doono in aad caloosha uur ku qaadid ama aad ka walwalsho walaac iyo waxyaabo culays ka iman karo haddii aad uur qaado aamin ama ha aaminin waxyaabaha muuqaalkaaga muuqdo ma ahan robot ama kombiyuutar ee waa kumanaan uur ku jir oo aan weli dhalanin farsamadan cajiibka ah waxaa loogu magacdaray Ectolife waxaana loogu talagalay in hooyada uurka qaadaysa laga ilaaliyo dhibaatooyinka soo gaari kara sanad walba waxaa halkan la soo keenaa ilaa iyo 30,000 oo shahwo kuwaasoo la farsameynayo lagana soo saarayo caruur uur ku jirna sidaas loogu isticmaalayo haddaba su'aasha muhiimka ah ee isweydiinaysa ayaa waxay tahay sidee adi ahaantaada aad ula soconaysaa xaaladda caafimaad ee canugaada canugaada calooshaada kuma jiro haddana waxa uu yaalaa goob kaleetood oo adiga kaa fog teknoloji ahaan ayaana loo habeynayaa oo halkaas shahwo laga qaado ayaa lagu beerayaa su'aashaada ugu muhiimsan waxay noqonaysaa sidee aan hadda canuga xaaladdiisa caafimaad ula soconaysaa wax kale ma samaynaysid hab online ah ayaa lagugu soo xiriirinayaa telefoonkaada ayaana kala soconaysaa xaaladda caafimaad ee canugaada waxyaabaha ku soo kordho iyo bilooyinka uu marayo hamahan aa ujeedid waxaa ku jiro macdano iyo hawooyin kuwaasoo lagula tacaalayo xaaladda caafimaad ee canuga waxyaabaha cajiibka ah ee farsamadan ay leedahay ayaa waxay tahay in dhakhaatiirta la socda xaaladda caafimaad ee canugaani ay sameynayaan in canuga ay ku shubaan hormoono iyo dheecaano dheeri ah kuwaasoo ku raacaya canugaani inuu la soo kaco hibada iyo halabuurka mustaqbalkiisa yaana kaa ilaawin haddii aad u baahato in canugaada caafimaadkiisa aadan kula soconin qaab online ah waxaa lagu sameynayaa in canugaada lagu soo qaado isagoo ku jira tiknoolojiyadii ama qaruuradii yareed laguna dhigo sariirtaada agteeda halkaasna aad kala socotid xaaladdiisa caafimaad iyo marxaladaha step-stepka ah ee uu marayo inta caqliga leh qorshahani wuxuu xasuusinayaa awoodda alle subxaanahu wa tacaala iyo nooleynta bani aadamka haddii ahaan lahayd in qof bani aadam ah naf la geliyo ama la nooleeyo awooddaas keliya inuu leeyahay alle subxaanahu wa tacaala adi ahaan daawaday haddii aad dhammaysatay muuqaalkan sidoo kuula muuqdaa hab fikirkan cusub ee reer galbeedku isaga kordhiyeen